hay-adda shaqaalaha dowladda somaliland ayaa waxaa y qabatay kulan lagaga hadlayay daraasad lagu sameynayo teknolojiyada xafiisyada dowladda iyo sidii loo casriyeen lahaa kulankanne oo shir guddoomiya agaasimaha guda hy-ada shaqaalaha dowladda somaliland mudanee khaalid mera nuux ayaa waxaa ka soo qayb galay masuuliyiin ka socday xafiiska u qaabilsan iskaashiga dalalka taiwan iyo somalilan iyo shirkada caalamiga oo ka socdeya dalka taiwan waxyoguna goobjoog ka ahaa shirkaasi qaar ka mid e agaasimo oxeediyae hay-adda shaqaalaha dowladda somalilan وفلانقين إيو وضا هذا ليري كدب واعي هيدا شقالها دولاد دا سومالا يمدح ديكا سعوتي حافيز يسكاشيقا الدالكا تايوان عيس لقاتين إن لحو تيو معلومات كا حوك دا دولاد دا سيدي لها اسكو حركا هابكا ايو شقيان هابكا إياها نانكا اي حوك تا او داقان حافيز يد دا سومالي لان وحاكلا واعي مسوليين تا تايوان اي حسين إن وسارد دا يسكارسي تنوشد دا

isla markaana midii qofka la duwaangeliyey farihiisa iyo hindhihiisa ay keysan yihiin si looga ilaaliyo caaglaha iyakhaladad kale ugu dambeyntii agaasimaha guda hayadda shaqaalaha dowladda somalilan waxa uu ka waramay nidaamka casriga ee iminka saameyntooda socoto sida nidaamka maaraynta shaqaalaha nidaamka howlgabka iyo nidaamka waxbarashada fog ee loo yaqaano e learning